السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي هبون داود يار يدير هان تيم با ميل كستوا جوكتان واحد كسور دواتان برنامجك ور يوانو برنامجك ور يوانو مانتا وبلوا تدبات كني ودن ايا وحان ادين كوهينا ورقيسيدي عالم كاي وحيابيه وقدن بيي اي قرين ورقيسيدة دقمدة iyo dalalka jaarka waxa barnaamijka sidoo kale qayb ka ah ee qormo aad u xiiso badan oo aan idin ka hayno afarta gurada ee xisbiga RPP oo maalinta bari ee loo dalbadeeyo waxa kale oo barnaamijka idin ku hayna ee declaration-gii ee madaxweynaha baba qodobadii ballaaneed ee u jeediyay ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle oo kaga hadlay ee taariikhda ee xisbiga xaakimka RPP iyo sidoo kale waxa barnaamijka ee qaybka in qodobadaas ay qayb ka tahay ee dardaaran u jeediyay ee dhamaan taageerayaasha xisbiga RPP ee barnaamijka waxaan ka horeynaa wargeysada caalamkii waxyaabihii ugu dambeeyay qoreen بسم الله الرحمن الرحيم هدي أنكو هرينا ورقيسة دا عالم كاي وحيابيه وقدن بيي اي قرين ورقيسة لغو مقعابة فامينيت اي كاسو بحضر كاسي فرانسيسكا ايا مقال وقري ورقيسة كاسي وحا وكو ورميا ان دولد دا مريكان كاي كوريا دا اي كونفريد اي إذي لبا جوجين اي تبابردي مدينسنا اي دينا عاملتريغا اي ودا سمين جرين اي سند والبا dawladda dalka Mareykanka iyo dawladda dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa iyagu shaaciyay in ay ideelaba joojiyeen tababar mideysan oo dhalaltus ah oo ciidamada dalka Mareykanka iyo kuwa dalka Kuuriyada Koonfureed ay ku sameeyeen gacanka labada Kuuriya waxaa sida warbixintu ay dhigaysaa in qaraarkaasi uu ka soo oo baxay kadib wadahajood ee dhex maray ee wasiirka difaaca ee dalka ee Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale ee dalka Mareykanka qaraarkaasi sidoo kale waxa uu ku soo beegmi ee kadib kulankii labaad ee taariikhiga ah ee dhaxmaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Kuuriyada Waqooyi oo ku beegnaa arbacadii aan soo dhaafnay hadda sida warbixintu ay dhigayso labadaas dowladood ee Mareykanka iyo dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ayagu sheegay in ay joojinayaan tababarkaasi mideysan ee isagu ahaa mid ay ka qayb galiyeen in ka badan 200 kun oo askari oo dalka Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale 200 ee hay'adaha 30 kun oo askari oo ka tirsan ciidamada dalka Mareykanka arintaasi waxay noqonaysaa mid markaleeyte baajisa ee hurgufta dhexmareysa dawladda Kuuriyada Waqooyi iyo dalka Mareykanka oo amurtaasi horey u tacula ee u sameey jiray tobarkaasi isla wargeyska lagu magacaabo Zone Box ayaa isaguna maqaal uu qoray isagoo soo xiganaya hadal ka soo baxay Kremlin-ka dalkaasi ee Ruushanka waxa uu wargeysku ku waramayaa in dawladda Ruushanku ay ku ballan qaaday in ay diyaar u tahay in ay sameeyso wax walba oo ku wajahan sidii ay dalkaasi Venezuela uga baajin lahayd in lagu qaado talaabo military dawladda dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in wax waliba dawladda Ruushku ay sameeyneyso sidii dalka Venezuela ay uga baajin lahayd in dawladda Mareykanku talaabo military ay ku ekeyso sida warbixintu ay dhigayso mar gudoomiyaha golaha federaalka ee baarlamaanka dalka Ruushanka uu khadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka dalka Venezuela ayaa dawladda Ruushku waxay u xaqiijisay in si weyn ee dawladda dalka Ruushku ay u difaacayso haddii dawladda Mareykanku ay isku daydo in dagaal ay ku ekeyso dalka Venezuela waxaa xusid mudan in dalka Venezuela hurguf aad u dabalaaran uu ka qaraxay kadib kacdoonkii ee dalkaasi ka bilaabmay 23-kii ee bishii janvier ee aanu ka soo gudubnay dawladda Ruushka oo ah dawladda iyadu garabka siinaysa madaxweynaha talada haya ee dalkaasi ayaa sheegaysa in wadaxaajood furan ay la yeelanayso dawladda dalka Mareykanka sidii loo baajin lahaa in Mareykanku talaabo military ku ekeeyo dalka Venezuela iradiyoga lagu magacaabo RF Africa ayaa warbixin uu sii daayay radiyogaasi oo aan soo xiganay waxa uu radiyoga ku waramayaa in dawladda boqortooyada Saudi Arabia
ay ka qaaday waraaqadihii dhalashada muwaadin lagu magacaabo Xamza Bin Laden oo ah wiil uu dhalay ninkii hore loo oran jiray Osama Bin Laden iyada oo wiilka ayri looga shakiyay in uu isagu hoggaanka u hayo hadda ururka argagixisada ee Al-Qaacida oo horay hoggaan u ahaa aabihii Osama Bin Laden. Dowladda dalka Saudi Arabia ayaa maanta sheegtay inay ka qaaday warqadihii dhalashada Xamza Osama Bin Laden oo ahaa wiil isagu ka mid ah wiilasha Osama Bin Laden oo isagu soo hagaaminayay ururka argagixisada ee Al-Qaacida ee isagu ka dagaalamayay dunida tan iyo sanadkii 1988. Qaraarka dowladda Saudi Arabia waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo maalintii Khamiistii aan soo dhaafnay dowladda dalka Mareykanku ay dhigtay $1 milyan Mareykanka ah inay siinayso cid waliba oo soo hesha meesha uu ku dhuumanayo Xamza Osama Bin Laden oo looga shakisan yahay in hadda uu hoggaanka u qabtay ururka Al-Qaacida uuna rabo in uu isagu u aargudo aabihii oo dowladda Mareykanku sanadkii 2011 ay qudha kaga jartay. Xamza Osama Bin Laden waxaa la sheegay in tan iyo sanadkii 2015 uu isagu baraha bulshada ku faafinayay hadallo iyo qodobo nacayb ah oo uu ku sheegayo in uu argidayo aabihii oo isagu soo qabtay hoggaanka ee ururka argagixisada ee Al-Qaacida ilaa iyo sanadkii 2011 dowladda Mareykanku ay qudha ka jartay kadib markii uu geystay qaraxii taariikhiga ahaa ee ugu weynaa ee labada mataanood ee laga geystay arlada dalka Mareykanka sanadkii 2010. Wargeyska lagu magacaabo La Liberté ayaa isaguna waxa wargeyskaasi ku waramayaa in ugu yaraan 120 ka mid ah ciidamada dalkaasi Suuriya ay kooxda Al-Qaacida ku dishay gudaha dalkaasi Suuriya. Ugu yaraan 120 ka mid ah dagaalyahanada la dhanka ah ciidamada dalka Suuriya ayaa lagu soo waramayaa in kooxda la magacaabay ee koox ka mid ah ururka hubeysan ee Al-Qaacida inay ku dishay deegaan lagu magacaabo Xama oo ku yaalla amba qayb ka ah deegaan ku yaalla waqooyiga galbeed ee dhinaca amba gobolka Idlib ee dalkaasi Suuriya sida warbixintu ay dhigayso. Macadka daba socodka xuquuqalaysaanka ee dalka Suuriya ayaa isagu sheegaya in weerarkaasi looga shakisan yahay inay geysatay urur lagu magacaabo Al-Ansaar Al-Taxwiid oo isagu xuminka ururka hubeysan ee Al-Qaacida ee argagixisada ah. Idlib waxay ka mid ka tahay deegaanada nabaddu ka jirtay tan iyo bishii Sebtoombar markii dowladda dalka Turkiga iyo Ruushanku ay xidheen nabad iyada goobahaasi laga dhaqangeliyey. Waxaa maalmihii u dambeysay bilaabmayay in dowladda dalka Suuriya ay duqeymo ka geysato, waxaana maanta lagu soo waramayaa in 120 ka mid ah dagaalyahanada la dhanka ah dowladda dalkaasi ee Suuriya in ayaka qudha laga jaray ayagoo ku sugnaa deegaanka Xama ee qaybta ka deegaanka Idlib ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya. Wargeyska lagu magacaabo Loqyon Le Jour ee kasoo baxa dalkaasi Faransiiska ayaa isaguna maqaal uu qoray waxa uu wargeysku ku waramayaa in dowladda Iran ay hadal ay shaacisay ay uga digtay dowladaha carbeed iyo ku saaxiibka la ah dalkaasi Mareykanka in haddii ay ka waantoobi waayaan faragelinta ay ku hayaan dalkaasi Iran in uu kacdoono uu ka dhici doono dalalkooga. Dowladda dalka Iran ayaa maanta baaq u dirtay dowladaha Bariga Dhexe ee saaxiibka la ah dowladda dalka Mareykanka. Waxay ka dalabtay in xiriirka ay la leeyihiin dowladda Mareykanku uu keeni karo in kacdoono bulshaawi ah dalalkaasi ay ka qarxaan. Odhaahdaasi amba yeedhadaasi waxay ka soo yeedhay xogayaha guud ee golaha sare ee ammaanka ee dalka Suuriya oo sheegay in dowladaha xulufada la ah dalkaasi Mareykanku ay yihiin dowlado duleysan. Waxa uu sheegay sidoo kale in dowladda Mareykanku markasta ay u mana sheegato dowladaha Sacuudi Carabiya iyo dalka Imaaraadka Carabta iyada oo markasta ku dhahda in ay yihiin kuwo ayagu waa wax noqon karin haddii dowladda dalka Mareykanku ay kara farabaxdo taageerada ay siinayso.
dowladda dalka Iran waxay noqotay dowladaha bariga dhexe intooda badan ay xiriirka u gooyeen tan iyo markii dowladda dalka Mareykanka uu qabtay hoggaanka sare ee dalkaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka baxay heshiiskii Vienna ee mashruuca nuclearka ee sanadkii 2015. iyadoo xaaladaasi Iran ku jirto baaq ayay u dareysaa dowladaha carabta ay ka leedahay dowladda Mareykanku waa cadowga koowaad ee Islaamka waxayna sheegtay in ay kaliya mustaqbalka ay suuragal tahay in kacdoonno bulshaawi ah dalalkaasi ay ka qarxaan marka ummadaha ku dhaqan dowladahaasi ay gartaan in dowladaha ay iyagu haystaan ay yihiin kuwo oo markaste ee dowladda Mareykanka iyagu u xidhxidhan sida warbixintu ay dhigayso. raadiyoga RFI Afrika ayaa warbixin kale oo uu sii daayay waan soo xiganay. Waxa uu raadiyogu ku waramayaa in kadib 2 iyo 30 sano ee dowladda ee dalkaasi Burkina Faso ay taallo u sameysay madaxweynihii hore ee dalkaasi ee Burkina Faso ee kacdoonka isagu lagu dilay. Kadib 2 iyo 30 sano iyada oo weli aan la xakameyn lana furin dacwadda ku saabsan ciddii ka dambeysay dilka, waxaa maanta dalkaasi Burkina Faso iyada iridada laga jaray ee taallo aad u weyn oo loo sameeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Thomas Sankara oo isagu ah haliyey ee si weyn looga xasuusto Afrika iyo sidoo kale dalkaasi Burkina Faso. Sida warbixintu ay dhigayso, taalladan ayaa sidoo kale waxaa jira taallooyin kale oo garab ah oo loo sameeyey ku dhowaad 15 ka mid ah kalkaaliyaashiisi oo qudha laga jaray ee dalkaasi isagoo ku sugnaa ee sanadkii 1987 uu hayay hoggaanka madaxtinimo ee dalkaasi. Hadda amuurtaasi waxaa si weyn u soo dhaweeyey Lidi Sankara oo iyadu ah gabadha yar amba iyadu ka mid ahayd gabadhii u yarayd ee xaaska ama famiga Thomas Sankara ayaa sheegtay in arrintan ay tahay tallaabo wax soo biirinaysa iyada oo weli la furin kiis dacwadeedka ku saabsan ee ciddii dishay Thomas Sankara ayaa waxaa lagu soo waramayaa maanta dalkaasi Burkina Faso in taallo aad u ballaadhan iyada iridada laga jaray, taasi oo lagu xasuusanayo Thomas Sankara oo ah nin haliyey ah oo si weyn uga soo horjeeday faragelinta reer galbeedka, sidoo kalena rabay in Afrika ay keligeed noqoto macad ka madax bannaan dowladaha kale ee reer galbeedka. haddii arrintaasi aan kaga imanno qaybtii wargeysada caalamkii waxyaabihii ugu dambeeyey ee qoreen, waxaan u gudbaynaa wargeysada degmada iyo dalalka jaarka iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku qoreen. raadiyoga RFI Afrika ayaa warbixin uu sii daayay oo kaga waramay dalkaasi Kenya. waxa uu raadiyogu ku waramayaa in uu dab xooggan qabsaday kaymo amaba dhir weyn oo ku taala dalkaasi Kenya. dalka Kenya waxaa tan iyo maalintii shalay baa lala tacaalayaa sidii loo damin lahaa dab xooggan oo ka dhashay ee kaymaha qadiimiga, sidoo kalena ah kaymaha xatirdhowrka ee dalkaasi leeyahay, halkaasi oo inta badan lagu eego xayawaanka duurjoogta iyo sidoo kaleete waxyaalaha qadiimiga ah oo si weyn dadka dalxiisku si weyn ugu soo hirto. hadda sida warbixintu ay dhigayso, in ka badan 80,000 oo hektar waxaa lagu soo waramayaa in dabkaasi la tegey. in ka badan 100,000 ka mid ah ciidamada dandamiska ee dalkaasi ayaa iyagu la tacaalaya, iyagoo la sheegayo in dabaysha xagaaga iyo sidoo kale dabaysha ee ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo abaaraha dalkaasi saameeyey ayagu sababayso in mar kaste ay weeqdo howlaha deminta dabkaasi. waxaa xusid mudan in goobtan ay tahay goob istaraatiijiya dalkaasina goob ah la ilaaliyo oo ay ku sugan yihiin xayawaanka duurjoogta, oo iyada sida warbixintu ay dhigayso hay-adda qaramada midoobay ee UNESCO ay ku dartay goobaha iyagu hantidhowrka lagu eego sida dhirta iyo sidoo kale xayawaanka duurjoogta ee inta badan ku yar dunida inteeda kale. haddii arrintaasi aan kaga imanno qaybtii wargeysyada ee daawadayaal iyo dhegeystayaalba, waxaan idiin haynaa qormo aada u xiiso badan oo aan idiin soo diyaarinay bahda soo saarka barnaamijyada ee Saliil Production Magazine. qormadani ayaa ah qormo aan idinku talagalay inaan wax yar aan kaga soo warano taariikhdii uu soo maray xisbiga RPP oo ah xisbi xaakimka talada
ee waddanka haya bal qormadii ee la socod wanaagsan ee kadibna waxaan idin haynaa ee wareysi ama ba warshad saxaafadeed oo qabtay madaxweynaha jamhuuriyadda hanatay 72kii bishii juan 1977kii kadib halgankii dheeraa ee ay soo galeen ummadda reer jabuuti iyada oo ay halgankaasi hormood u ahaayeen xisbiga LPI ee Ligue Populaire Africaine pour l'Indépendance oo ummadaha ka ahaa allah u naxariistay alxaaji xasan guuleed abtidoon iyo dhaqdhaqaaqii gobonimo u dirirka ahaa ee FLCS Front de Libération de la Côte de Somalie. Laba sanno kadib gobonimada waxaa siyaasiyiinta dalka ee waqtigaasi oo hormood u ahaa allah u naxariistay madaxweyne alxaaji xasan guuleed abtidoon ay garteen in ay ku midoobaan xisbi keliya oo ka shaqeeya danta iyo midnimada ummadda. 4-tii bishii Maars sanadkii 1997-kii ayna magaalada dikhil ee midnimada lagu aasaasay xisbiga iskutaga shacbiga iyo horumarka RPP. Shirweynahaasi lagu aasaasay xisbiga RPP waxaa ka soo qayb galay 525 xubnood iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti iyo wakiilo ka socda dunida iyo degmada oo lagu soo marti qaaday. waxaana goobtaasi khudbad qiimo iyo qaayale ka soo jeediyey allah u naxariistay madaxweyne xasan guuleed abtidoon. waxaana siyaasiyiinta dalku ay garteen inay habooneyn waqtigaasi in la sameeyo axsaab kale oo siyaasadeed, dowladduna tahay mid curdin ah. intaasi kadib waxaa xisbiga RPP ku dhaqaaqay horumarinta dalka, waxaana xubnaha sare ee xisbiga RPP oo horkacayo madaxweyne xasan guuleed abtidoon ay socdaallo ku soo gaalabixiyeen gobollada iyo tuulooyinka fogfog ee dalka, iyadoo xisbiga RPP siyaasaddiisa ay sal u ahayd wadatashiga ummadda. kasugu xoojinta midnimada waxaa culayska la saaray oo dadaal xoog leh loo galay daryeelka nolosha dadka, waxaana lagu dhaqaaqay horumarinta dhaqaalaha iyo in la dardar gasho adeegyada xafiisyada dowladda oo ay maamulku uga qabteen dad reer Jabuutiya. arrimaha u waaweyn ee hortaba lagu dhaqaaqay waxaa ka mid ah sidii ummadda looga haqabtiri lahaa dhinaca haraadka, dalkana laga qoday ceelal fara badan iyadoo ceelashaasi biyaha, dhinaca kale dowladdu ugu tala gashay in looga faa'iidaysto waaxda xoolo dhaqata beeraleyda. kor u qaadista tayada waxbarashada dalka ayaa sidoo kale dadaal weyn loo galay, waxaana la dhisay dugsiyo fara badan oo waxbarasho. waxaa kale oo awoodda la saaray dhinaca caafimaadka. howlaha la qabtay waxaa kale oo ka mid ahaa dhismaha waddada midnimada iyo waddooyin kale. 1999-kii waxaa dalka ka hirgalay nidaamka axsaabta faraha badan, waxaana xisbiga RPP uu noqday mid jawi wanaagsan kula jaanqaada hawadaasi cusub, kuna guuleysta doorashooyinkii madaxtinimo iyo baarlamaani ee dalka laga qabanqaabiyey sanadkii 1993-kii. xisbiga RPP ka ahayd nabadda waxaa wadahadallo ay cidba u dhexayn ula galay jabhadii Fruit, iyada oo wadahadalkaasi uu miro dhalay oo ka dhacay degmada Abca, waxaana lagu soo gebagabeeyey heshiiskii kama dambaynta ee 26-kii bishii Desembar 1994-kii lagu kala seexday caasimada Jabuuti. waxaana jabhadii Fruit ka dhashay xisbi siyaasadeed oo la magac baxay Fruit. wax yar kadibna waxaa isbaahaysi samaysteen xisbiga RPP, waxayna ku galeen doorashooyinkii baarlamaanka ee dalka ka qabsomay sanadkii 1997-kii magaca isbaahaysiga RPP Fruit. muddo yar kadibna allah u naxariistay aabihii ummadda madaxweyne xasan guuleed abtidoon ayaa ku dhawaaqay in uuna ka qayb qaadan dooni doorashooyinka soo socda, kana fadhiistay haddii saxada siyaasadeed ee dalka. 4-tii bishii Fevriye 1999-kii waxaa xisbiga RPP uu iskugu yimid shirweyne aan caadi ahayn, waxaana xisbiga RPP uu murashax u doortay mudane Ismaaciil Cumar Geelli si uga qayb qaato doorashooyinka madaxtinimo ee soo socda. wax yar kadib fadhigii uu iskugu yimid xisbiga RPP waxaa guddoomiyey uu doortay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelli, iyada oo Barkhad Gurad Xamuduna uu halkaasi ka sii waday hawsha guddoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP. kandidaatiga RPP waxa weeyeen Ismaaciil Cumar Geelli wey. sagaalkii bishii Abriil 1999-kii waxaa si buuxda doorashadaasi ugu guuleystay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelli. isbeddelada waaweyn ee xisbiga RPP uu sameeyey waxaa ka mid ahaa markii hawsha uu ka baxay allah u naxariistay Barkhad Gurad Xamadu sanadkii 2012-kii doorashadii labaad ee dhinaca maamul goboleedka
taasoo tartan ay la galeen urur bulsho oo la magac baxay raad waxaana dib u habeyn weyn lagu sameeyey golaha fulinta ee xisbiga RPP iyadoo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP loo doortay cabdulqaadir kaamil maxamed hogeyaha guud ee xisbigana loo doortay mudane ilyaas muuse dawaali iyadoo xisbiga RPP uu leeyahay unugyo ama anagsyo fara badan oo ku yaalla caasimadda gobollada iyo tuulooyinkaba haddaba iyada oo sanadka 2019 xisbiga RPP uu dalbaadegayo 40 guraaga jiritaankiisa waxa uu kulano kala duwan oo isdaba joog ah uu ku gaala bixiyey dalka oo dhan iyada oo sidoo kale munaasabad ballaaran lagu qabtay magaalada Dikhil oo ah goobtii lagu aasaasay xisbiga RPP 4 bishii Maaris sanadkii 1997 wadaba isku geeyo xisbiga isku taga shacbiga iyo horumarka ee RPP oo ah xisbul xaakimka dalka muddo 4 sano ah ayaa ku guuleystay adkeynta midnimada ummadda iyo horumarka dhaqaale ee jamhuuriyadda Jabuuti iyo in uu cilaaqaad wanaagsan la sameeyay dhammaan caalamka waxaana uu dalka ka badbaadiyey colaado sokeeye iyo mid shisheeyaba waxaana lagu xasuusan karaa in ay majaraha u hayeen siyaasiyiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeri ah u leh hoggaaminta jaleeyal waxa weey xisbigeenu waxa uu ka dhashay waxa dhalay LPA iyo jabhadii xoreynta FLCS iyo dhalin iyo waayeel rag iyo dumar waxa loo wixii gobonimo doon ahaa ururkoogii iyo wixii ummaddeenna reer Jabuuti ama si toos ah ha uga qayb galaan ama si dadban ha uga qayb galaan waxa aan uga jeeday waxa weeye 77-kii bishii May qolkii taariikhdii gobonimo doonku soo gabagaboobaysay markii la isla helay taariikhdii la qabto dadweynaha hal la weydiiye la yidhi bal inuu ku adkaysan yahay inuu gobonimo doonayo yahay kale bishii May 8-deedii waxaa ka dhacay aftiba ka dhacday waddankeena aftidaasina waxay ku saabsanayd ma doonaysaan inaad xorowdaan su-aal meeshaa taalla oo annagu aanan u baahnayn markaasi laakiin aan isku waan isxoreynay aan lahayn haddana qaanuunka adduunka ayaa sidaa doonaya ha la weydiiye dadweynaha bali aabbaha ummaddu raximahu llahu xasan guuleed abtidoon ayaa ugu weynaa ama ugu hawl badnaa ama ugu dadaal badnaa ama ugu adkaysi badnaa dadkii saaxadda joogay ee xisbiga LPA uu madaxa ka yahay isagu iyo dadkii la shaqeynayayba ay ku arkeen isaga iyo uu xusul duubay isaga iyo yidhi waddankani ma noolaanayo horena uma mari karo mana jiri karo gobonimadiisu haddii aanay dadku aanan walaalaynin haddii aanan dadka isku keenin haddii aan yacni xisbi weyn oo ballaaran oo ummadda oo dhan u shaqeeya haddii aan la waayo inaanay gobonimada maanta dhalatay aanay hana qaadi karin isaga ayaa kolka dadkii 2 sanadood oo wax la ay ka qaadatay in uu soo ururiyo ummadda intaa leeg galbeed iyo bari iyo koonfur iyo waqooyi intaba iskugu yimiday la baadi goobay la soo dhaweeyey dhalin iyo oday iyo islaan iyo dadkeenu inta uu ka kooban yahay jamhuuriyadda Jabuuti oo xisbiga maanta 40 jirsaday lagu abuuray falsafadiisa hawsha loo eegmaday waxa uu qabanayo
waxa uu inuu qabto ay ahayd wixii uu ka gaabiyey ama waxa uu ku guuleysteena way badan yihiin. Maxaa yeelay lama odhan karo shacbiba yacni ama urur siyaasadeed ayaa weligiiba guul uu waday lama odhan karo. waxyaalo lagu guurdaraysteena waa jiraan, laakiin guusha fadliga Ilaahay iyo fadliga shacbigeenna ayay ku timiday inay guushu noo badato. Waddan yar baan nahay, dhibaatooyin dhaqaale baan leenahay, dhibaatooyin cimilaan leenahay, waxaasoo dhanna waxay ka socdaan wax ama garanaysa ay annaga gacanteenna ka baxsan ay weeyaan. laakiin rag baa dee Ilaahay halkan ku abuuray iyo haween iyo dad yacni aanan meel kale lahayn oo ay ku bedeshaan waddankaasi ama cimiladiisu ha xumaato ama ha wanaagsanaato, waddankan ayaan leenahay, isaga iyaan u dadaalaynaa, isaga iyaan ku dhalanaynaa, isaga iyaan ku dhimanaynaa, isaga iyaan hore ugu maraynaa ama dhibaatooyin bowdana aan ugu adkaysan karnaa. siyaasaduna waxa ay tahay waxa weeyaan iftiin, waxa weeyaan qaraaro dadku inuu qaato ay tahay madaxda ah ama dadka halganka ugu jiray madaxda kolka. Dee aan leeyahay qaraaradaasina waa qaraaro taabanaya ama waxyeeli kara ama guul yacni keeni kara oo yacni mustaqbal iyo waxa joogaba lagaga warrami karo, qaraarana loo qaadan karo, la abuuri karo jawi magaranaysa ay dalka lagu hore u mariyo. Xisbigeennu waxa uu magaciisu yacni loo doortay markaasi inuu noqdo rassemblement, waxa weeyaan urur ama ururin shacbi populaire iyo horumar. De rassemblement kolkaan leenahayna waxa weeyaan kelimadda abuureysa inay dadkeennu lasoo ururiyey in la mideeyey tusaysa, populairena waxay tusaysaa inuu dadweynuhu xisbi uu leeyahay ay tahay, aanan qolana sheegan karin, fi-adi sheegan karin, oo dadweynaha dhammaantiis meeshuu doonaya ha jooge uu wada leeyahay weeyaan. Ta saddexaadina waxa weeyaan progre ama horumar, xisbi dadkiisa warkahaya, xisbi dhallintiisu ay hogaaminayso, xisbi dhallintiisu ay u kacayso, rag iyo dumarba ayuu yahay ama uu soo ahaa intaa oo sannadood. Waxa dee haddii axsaabta la badiyo iyo haddii afar laga dhiga iyo haddii tiradaba la fura intaba, xisbigeenu hormood buu ka ahaa. Haddaan dib u yara noqdo iminka, dadka reer gobonimo doon ee reer LPA ahay ayaga dhibaato yacni waqtiga ay naga qaadatay inaan la tuso inay RBB-du iyo LPA-du ay wax isdaba socda ay yihiin, tanna hawsheedii ay soo loo egmaday ay soo fulisay, ay si wanaagsan u soo fulisay, tanina iminka waddanka dhismihiisii iyadana loo egmaday oo aan yacni hawshii oo socoto una ay tahay maxaa magaca la nooga bedelayaabay ayaan waqti badan naga qaadatay. maxaa yeelay calaamad buu noo ahaa, maxaa yeelay wuxuu noo yahay yacni iftiin buu noo yahay, runtood bay ahayd. laakiin tanina way timiday inaan sidan uu madaxweynuhu gartay in la isku soo ururiyo dadka, in xisbi hore wax ahaa ku yacni aanan danaynayn ba dowladnimada ku yacni loo sheekeeyey oo la yidhi dowlado kale waddankan qaadanaya iyo intaba in magaranaysa in la isku keeno la aaminsiiyo waddanka iyo hawshiisu ahayd, taasna uu ku guuleystay. intii dambe oo dhanna yacni siyaasadda inuu hormood uu ka ahaado, in uu waddanka horumarkiisana hormood ka ahaado, in uu difaaciisa hormood ka ahaado, in dhowristiisa iyo dadkiisa uu xagga uu ka maro horumarka iyo dulqaadka iyo wax
xal wixii keenaya inay dadku qalbigooda la isku soo jamhuur wahgaag ee warbixintaasi amaba ee khudbadaasi uu jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ugu dambeysay ee barnaamijkeenii ee war iyo waanu tan iyo intaan ku gudbin doono ee maalinta ee berri ee waxa aan gebi ahaanba taageerayaasha ee xisbiga RPP iyo xukuumadda ee dalka aan dhammaan baan ku leenahay anigoo ku hadlaya magaca baaxadda barnaamijka ee war iyo waanu iyo Siriil Production Magazine waxaan idin leenahay dhammaantiinba ciid mubaarak, afarto guuro wanaagsan iyo horumar iyo khayr badan ayaan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.